xildhibaan cabdiraxmaan cismaan shaar oo ka mid a mudanayaasha golaha guurtida somalilan isla markaasina iigu waramaya xarunta baarlamanka ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee waddanka ka taagan. Waxaanu ganacsatada dalka ugu baaqay inay ka qayb qaataan taakulaynta dadkeenna nugul ee abaaruhu markaasi saameeyeen. halka sidoo kale xildhibaan cabdiraxmaan cismaan shaar uu ganacsatada dalka iyo gaadiidleyda markaasi basaska iyo booyadahaba uu kula dardaarmay inay u turaan bulshada oo markaasi qiimihii ay ugu adeegi jireen hore ay ugu adeegaan oo ay markaasi ka daayaan inay markaasi qiimo kii ka sarreeya ugu adeegaan. waana kan xildhibaanka oo arrimahaasi ka war. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamayaa. Wax badan baa laga hadlay abaarta, cid walba way ka hadashay, waanay ogtay. Ilaahay baa ina ka jirin kara. Waxa weeye mushkiladda ugu ballaarani waxa weeye waynaan sunnaxayn oo meel aynu geynaaba inaan garanayn iminka maanta dad waabaynu soo qaadi lahayn oo webiyaal iyo durdur midna ma lihin. Marka waxaan leeyahay ilaahay baanu ka baryaynaa in ilaahay abaarta inaga soo jebiyo. intaas waa mid. waxa mushkiladda ugu ballaaran oo kale abaar kale aynu haysata oo ka daran waa sixir bararka oo nimanyo baac mushirkii. miyaydaan caruurtiina u naxayn? miyaydaan dalkiina u daxayn? miyaydaan idinku isarkaynin? waa isla yaaba cashuurtiina la jibi. waar ka daaya dadka ummadda sidan ka daaya? waar ummadda sidan ka daaya? waar ummadda sidan ka daaya? waxaan idin leeyahay war miyaan aan qabri idinka dambayn? war miyaan aad ku xukunayn dil? miyaad soo joogis? ma joogis. ilaahay unbaa baaqiya. somaasan war waxaanad baacsanaysa ee dadka ummadda ku dilaysa ee aad cunaa ku hayso waar ka daaya oo ka bixiya sadaqada xoolihiin oo abaarta u naxa oo weli nin taajiro weli yidhaahda waxaasaan bixiyay ma hayno mid yar iyo mid weyn iyo mid taajira iyo mid wax soo geliya. war maxaa idiin diiday inaad biyaha dhaamisaan oo booyada dirtaan oo raashin bixisaan? war maxaa dowladda ka eegaysaa? dowladdu waa sootanta halgamaysa ma? dowladdu waa tan halgamaysa, waa tan shaqaynaysa. war idinku war miyaadaan dhimanay? war waxa waa ka tegaysaa. waxaad dhici doonaa waxaa aa ururinaysaan qaar khamri ku caba oo qaad ku cuna ayuunbaa uga tegaysaa. rag galana waanu aragnay caynkaas. war sadaqadaysa oo wax bixiya oo biyaa bixiya oo raashinka bixiya oo guddi isu soo saaro weli miya idinkoo laydin yeedho maha miyadaan idinku aydaan garaad lahayn iyo aqoon iyo fikir? waar horto isla yaaba dad waaweyn baati ma adduunyadu unbaa baxsanaysaa. waadaad ka dhimanaysaa wallahi, maanta waad ka dhimanaysaa. qaar waxaa kaa dhexlaya qaar khamra khamriga caba oo qaadka cuna ayuunbaa kaa dhexlaya. si ganacsatadu raashinka kore ay u jibiso gaadiidleydu matalan darawaliintu laftigooga ay sidii loo jibin lahaa sixir barka uga qayb qaadan lahaa inay dhinaca gaadiidka ay u jibin lahaayeen, hadday tahay basaska, hadday tahay booyadaha, maxaa ka farin aad u marin lahayd? inaad mushkiladda ugu ballaaran waxa weeye dashidaalka uu ku kacay dadka. horta ninkan gaariga wataa waxa weeye kolay buu sitaa ayo shidaalkii baa ku kacay, la yaab ma leha. laakiin waxaan leenahay waryaahe war wax yar baa kugu kornay, waa wax yar, laakiin waxaad kordhisay maaha, uma qalanto. shidaalkii wax yar baa inoo kornay. yeelkeeda dowladdu way ka taba tegaysaa waar wax hambaysa oo wax weeyaan ka daaya 3,000 dadka ku xayaysa dowl iska lugay doono waa hee waa iska halkaasu isna ooli doono waa la iska lugan doonaa Hargeysa waa 10,000 km wey qofka ugu fogi 5 km ayuu soconaya macaankaa way iska saaraya. somaaliland waa arrin iska daaya idinkuna waxnaad samaynaysaan ilma qalme oo waxa kada inteedii u daaya taasaa baraka roona intaa waan ku waxaan ula hadlaynin nimanka tijaarta malaa dhiman maaya
سعر برر كان هذا قلت لي وري هذا قلت لي هذا قلت سعر علي دو لمن ما يوان مشاك وار إسكال عليه سعر برك وار بالهوس ولقى وار بالهوس ولقى هذا وار بالهوس ولقى تطق هذا إذا أبارس وحسيني وعيلة وحسيني وار بال برايس كون تسك مقالة كتبي والسلام عليكم ورحمة الله isla dhinaca soo jeedintana waa aniga waa Ciidrus Ismaan Ciidrus Rooray.